siyaasi maxamed iid dimbiil oo kamid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta barbarkayga fadhiya. Siyaasiga waxaan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda somaliland iyo khilaafaadka u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo madaxweynaha somaliland ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Siyaasi, ku soo dhow telefishinka c b a. aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Siyaasi, inta badan waxa dhacda talada dalkun baa la isku hayaa, mucaarad iyo muxaafidba. Waxa weyn ee u dhexeeyaana waa sharci iyo waa sharci dar. Waqti badanna arrintan way soo noqnoqonaysaa. Xal intaa dhaama oo bulshada somaliland ay ku naalooto ama ay ku faraxdo siyaasiyiintoodii ay tabayeen, hadday noqoto mucaaradka iyo hadday noqoto muxaafidkaba, miyaa laydinka waayay? De horta niyo waxa wanaagsan waxa kale ummadda kala qabta waa shuruuc la dhigtaan laba qof haddii ay yani waxay labadii yani muxuu ahaa yani laba qof waxay yani ku heshiiyaan ay ku kala dhaqaaqaan wixiin ku heshiinay ayunba haddii la leexiyo kaa leexiyo umbada horta muxuu ahaa meesha hadda qalad ku jira waxay xaajo haddaa rata dhammaan weyday ama waxaan ku jirin baa lasoo gelinaya ama wax ku jiray oo ayaaba kala ka saaraya iminka wax laisku haya kale maaha waa xeerkii inoo yaalay aan raacno xeerku muxuu sheegayaa doorasho nooceed doorasho u yaqaanaa doorashooyinka noocaas u yaqaano sideebay u kala horreeyaan tafsiirkii nooca ahaa ayuu buugga uu ka akhrisanaya xaajigan muuse ayaa waxay tahay noofambar tiidhin waa run madaxtooyada wa dhacaysaa laakiin maxay u dhacaysaa waxay u dhacaysaa ururo aan sameeyey anigu iyo annaguna aanu leenahay tiidhin noofambar inoo qabo inaan sharciyada baan haysanaa anagii oo nagama dhicin liisanka yagii sharciga ahaa nagamau dhicin waanu haysanaaye wuxuu naga dhacaya maxay diseembar muu naga dhacaya 26 inta uu taasi naga dhacayso markaa bisha gaabka ah dekeenii qabtaaba ha u qabto ururadii ha furo intii ururada la diiwaan geliyo oo ururada la qabto waa lasla ogolayay laakiin ma waxay dhacaysaa anoo liisankii haysta ayaa lai qabanayaa in aan noqdo urur oo aan xusb u tartamo mise waxaan haystaa liisankii io ogolaanaya inaan madaxweynenimo u tartamee dakiiba muxuu ahaa markaa taasaa mashaakilku halku ka jiraa usbu halkaa marka wax kale ma ahay waxa weeyaan haddii taasba ay dhacday ciddii ka dhexdhexadin layda qaban kala qaban lahayd waa cayaanta ummadda waa indheergaradka waa waxgaradka waa aqoon-yahanada waa muxuu ahaa looyarada waa salaadiinta bal waxaagaata haddii taasi dhacdayba waxaanu anugu taagannahay waar annagu haddaanu qaldanahayna qabta geed nagu xira haddeen waxa aanu sheegaynaa wax jira aanu ahayn kuwii caynka ahaa dumada muxuu ahaa kala qaban lahaa maanta isagu wuxuu taagan yahay inaanu albaabadaba ka furinba inaanu albaabadaba aanu ka furin aanu u ogolaan inay wada hadal sameeyaan in qoladii aanu mucaaradka aan markaa wada ahayn ee imika dowladda haysa ay la yaabto waxaanu samayn jirnay oo imika lagu samaynayo inay la yaabto mucaaradada laga hor imanayo inay la yaabto tallaabooyinka yacni nabadgeliye ee ama muxuu aha la samaynayo inay la yaabto inay la yaabto oo sharciga kusoo noqdo sharciga ilaaliya xilligaana aan odhan jirnay daahir yaalow sharciga ilaali daahir yaalow sharciga kusoo noqon haddaad waxaa sameynayo waxaasaanu qaban doonaa ilaa aanu gaadhsiinay heer aan la gaadhsiin maanta isaga oo mas-uul ay ka soo baxday dhigid baan kaga soo saari doonaa muusow weli may dhicin dhigid baan kaga soo saari doonaa muusow weli may dhicin xagga muxuu ahaa mucaaradka kama iman laakiin maxaa dhacay de xilligii aanu mucaaradka aan ahayn de waxaa dhacay wax tallaabadii noocaas oo dhinan baa dhacday marka xilliga aanu mucaaradka aanu ahayn mucaarad ku adag oo ku qallafsan oo weliba ragga ugu aadka aan ka mid aha anigu haddaan maxamed iid ahay ayaan da ahay muusena ilaa midka ahaa dib u raac shalaya maanta dib u eeg tallaabooyinkii aanu samayn jirnay marka runtii waxaan leeyahay waxa isbedelo keliya in ay dhadhansadeen kursigii iyagu maanta oy la yaaban yihiin sharciga raac ay la yaaban yihiin nabadgelyada aanu ku tartanno ay la yaaban yihiin doorasho inoo qabo intaas ma dhacday wax kale ma dhicin.